waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daafurmay shirka mabaadiida nabadda Soomaaliya kaas oo daafuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare daafurka barnaamijkan ayaa waxa ka qayb galay xubne ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wakiilada beesha caalamka qaarkood oo diyaal laqan bulshada rayidka xubne ka socday ganacsato xilibaana ka tirsan labada aqal culimo diin aqoonyahanno iyo waliba marti sharaf kale intii uu socday barnaamijkan ayaa lagu soo bandhigay ahamiyadda ay leedahay nabadda iyadoona sidoo kale la sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ku soo daaleen dagaalada xilligan ay muhiim tahay nabadda iyo xasiloonida in laga shaqeeyo danjira de Toreysa Khadiija Cusubla Cali oo ka tirsan maamulka sare ee mabaadiida nabadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya dhibaato badan ay ka dhacday ayna hirgalka hay'adani ee gudaha dalka ay ku faraxsan tahay Soomaali hadaan nahay dhibaato badan aan soo marnay in laga hirgeliyo meesha ugu meelaha ugu horeeyo laga hirgeliyo ama laga launch gareeyo inay Soomaaliya tahay runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay organization cusub waaye laakiin waxaan u malaynaa boardkeena markii ugu horeysa u fariistay ayaan ka codsaday inay yimaadaan oo inuu meelaha laga launch gareynayo ugu horreeya ay tahay in noqoto Soomaaliya kadibna waxaan arrintaa u soo jeediyey madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii labada gacmood ku soo dhaweeyey kana amrayna xafiisyadiisa dowladda iyo safaaradiisa New Yorkba in ay UN Security Council-ka marka la launch gareynayay wasiirkeena arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha dowladda Jarmalka ee labadooda ka wada launch gareeyeen September last year UN-ka marka runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa hiba iyo maaragtay tiimkeeda inay ku dhiiradaan maxaa yeelay perception xun laga qabaa Soomaaliya dadka banaanka jooga meel baaday oo hoogtay oo la isku dil inay tahay laga aaminsanaa laakiin maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inay indhahooda ku arkaan in dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu gaajoon yihiin nabadda inaan maaragtay ay arkaan aad iyo aadan maaragtay ugu mahadcelinaa iyaga idinkana idinkaga mahadcelinaa principalskana waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay lead ka noqoto adduunkana u geysa meelaha dagaalada ka jira Ukraine iyo Gaza iyo meelaha dhibaatada ka jirto dhan inaan annaga aan maaragtay aan tusino sida faa'iido u leedahay dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalkii dibeeshiisiintii xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu bogaadiyey in barnaamijkan mabaadiida nabadda ee Soomaaliya ay muhiim u tahay dalka akhyaarta kale oo nabadda iyo peace building halkan ka shaqeyn jiray ka shaqeeya oo muddada dheer Soomaaliya la soo shaqeynayna iyagana runtii maanta waxay noo tahay partner cusub oo nagu soo biiray waxaan la joogaa hay'ado peace la interbeace ay ka mid tahay oo 30 sano dalkan nabadiisa ka soo shaqeynayay oo wax badan foundation dhigay iyo hay'ado tiro badan oo local iyo kuwa international ah halkan way ku sugan yihiin maanta waxaan helnay garab weyn oo adduunka iyo inta 100 iyo intaas organization ay ku midaysan yihiin waxaan principles for business ku soo dhaweynaynaa Soomaaliya mudan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare oo dhankiisa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriirta sii jiritaanka nabadda taasoo muhiim ka dhigaysa in leelo xeerar sal adag oo lagu xakameynayo cid walba oo waxyeelaysa nabadda adduunka waan ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya laga daahfuro principleskan iyo organizationkan waana soo dhaweynaynaa waxayna la allayn garanaysaa la socotaa meeshaan anagu u socono iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa waxaana ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo framework ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xiriira arrintaas iyo midkan inay is-allayn garanayaan isu dhaqaaqi doonaan diilaaga kii waxaa dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto maanta caalamka aan marayno markii la yidhaahdo nabadda cabsi badan baa ka jirta waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeesato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda
أنا وصل جد أنا أنا وح أنا جوعان إن أنا كشقينا نبدأ إن أنا كشقينا وضع هذا الك إن أنا كشقينا إسفهم كبلشة الصوماليات إن أنا كشقينا سوسو دوانشها وحان صبور قريننا وقرب تاجنا هاي عد كسته وكشقيسا من نبدأ يوال علينا تا يصلحين تا يود بيوشيسين تا دتك الصوماليات يسوسو دوين توز عبد الفتاح من ربعين تدرسن مقدشة فوقيسيس فرحتنا هدي أدوكتي دلال كميدة ويوروب UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي دول ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريمير ولد أيضو كو جاريس إنكير شان دقيقة كفاية سفر صدان ولعقها قدر إهركا إيدتك عجعش هاي بريمير ولد